حكت وأنقذ السلال على الجيل ومقرت على الداعون أوليو على محمد قيدي مرك وحي حوغا اتاك لو قصنا يبا كواسو سوك عيني وحليل تلفيش كتاك ملح وينها فرماج واننا صاحب صاحب النهي واين استاك لفتكيس وإيغا أنا تختار ماهي لكن وحن مارمهن أدو باري أنا بو قاسي بواكرة كاشانية بلدتك كان إلهي نقصة لدي نوعي هايين موكتهاي ما وحي كلاسيفيكيشن كود موحو قريان جروب كان نكا كانوا كوشي والدة ومنتل كاه مسمالك لو استاقيا سيبرح واي مركا وحا إيم وقانا يسوحا واي سيبا كورتان كيسا سيبا ير إيا أبيه النور وهو يدي النور شحي إيا وحا لقي هادان اسكول أورفنا أورفنا مغزا وعيالك إيتام تأوى أغونتا أغونتا واي لفوري ماشي الأورنشري بوتغي haddii ma adoo yar baabahay hooyada barnaanka xataa jooga marka yar tahay orphan loo geeyo orphan waxa jooga ciyaalkii muxuu ahaa aabayaashoodii hooyoyinkooda dhinteen oo nimana haya maaha marka waxa ku dhacaysa mar waliba qofkaas qof la ciyaalay la dirayo la baadayo wax lagu sameynayo psychological confidence baaha kalsoonidu waa ka maqan tahay marka dadku waxa ugu jecel yahay dadka ka waaweynaa oo isaga muxuu ahaa garab siin jiray oo ciyaalka ka celin jiray oo hadii jeer marka fiiriso farmaajo ana waad garanaysaa inuu hadii jeer comfort zone u raadinayo yaa ku xayn daabana sleedaha marka aad tahay daabka marka aad eegto saddexna ba hadda sabahaya waa isagii Fahad Yasin iyo ra'iis wasaarihi Fahad Yasin ma hormariyay for reasons ma garanaysaa saddexda hadaad eegto waqtigana aad noo hayaa haa waa ku sheegay saddexda hadaad eegto saddexda classification waxay ku soo dhacayaan si waalida day kusoo dhacaya aku muuqanaysaa ba ay muuqanaysaa maxaa kan sidoo ku soo koray markaan eego Fahad sidoo ku soo koray waa tahay inkastoo waqtigan hayo waxa soo maray ku shaada maish waxa way classification kaas kusoo dhacaya hadda marka aragto dadka wuxuu ugu jecel yahay qofkaas oo kale psychological effect ka ah wuxuu ugu jecel yahay qofka amaana qofka ma yaraa waa ku garab taaganahay waa inaad waxa action ka sameeyso habaqin waa wuxuu markuu yaraa effectki ku dhacay waa oo cudurki ku dhacay waa laakiin iska ma warqabo tii marka maxay keentay haddeer waxa ka soo saaray cali jeel oo ma garatay cali daacuun owliyo cali maxamed geedi marka wax yar xogaa attack lagu sameeyaba kuwaas soo kicinay wax dheer saldish ka tago inkastoo ayagana yaraadaan aragtideena ku imaatay ma aragtin ma aha fiiri cabdi casiis waxaan rabnaa inaan dawo raadino hay moqta is condition ka marka ku jirto haddaan ogeyn dadka qaadka cuna waxa la yiraahaa qol yar bay ku jiraan qiiq badan oo balaqtiyo maantana wuxuu isku haysaa caadi inuu yahay markuu musqusha aadayo banaanka aadaba yiraahaa wuxuu arkaa environment ku jiray environment qormoon oo mid ka duwan inuu galay marka waxa adiga iyo anigu iyo shacabkan daawanaya haddaanan ogaan waxaan soo maray iyo waxaan hadda ku jiro xal ma raadi karo.